qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay biyo xireenka Saabuun oo muhiim u ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan beeraleyda gobolkaasi xilliyada uu sameeyo fatahaadda webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kormeeray in ka badan 15 kanaal iyo warshadda sokorta. Ulajeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa waxqabadka maamulka Hirshabeelle. Ifraax Cumar Salaad, wasiir dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka warramaysa ulajeedka kormeerkan iyo kulamo ay la qaadatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Safarkan wuxuu ku saabsanaa qaabka wax looga qaban karo, loo horumarin karo, iyo sida Hirshabeelle dhammaanteed waxqabadkeeda iyo horumarinteeda looga shaqeyn lahaa ayuu ku wajahnaa. Waxaan soo booqanay meelo specific ah oo runtii taariikhi ah oo u baahan in maaragtay la arko waxna laga qaban karo, wax laga qabtana loo baahan yahay. Meeshaasoo ah Saabuun, iyo maxaan ku dhahaa, waxaan tagnay isha tanaaladii biyaha ilaa 5 tanaal soo aragnay kanaalo. Waxaan kaloo soo booqanay warshadii sokorta, runtii oo u baahan development fiican in lagu sameeyo, iyo qaabkii iyo wixii iyo maaragtay siday u taala runtii aada ugu soo qaracnay. Waxaana muhiim ah in runtii meeshaas u baahan tahay in wax laga qabto. Wasaaradaha qaarkood, wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayo wasiir Caadle, waxaan is aragnay wasiir dowlaha haweenka Sacdi Buris, ururka haweenka, ururka dhallinyarada oo mataqaana iyagana aan iswaraysanay. Baahida badan oo ka jirta meeshaan waxay u badan tahay horta wadadii oo naga xiran, iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ilihii dhaqaalaha, kaabihii dhaqaalaha u baahan in mataqaana lasoo kiciyo heegalkii dhaqaale mandaqadan in horumar lagu sameeyo u baahan tahay, inay dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, iyo maxay tahay golaha wasiiradooda, waxaan rabnaa inay ku darsadaan in state-kan uu baahi badan u qabo wadadaas in la furo, horumarkeedana nalagala shaqeeyo. Dowlad aan dowlad ku tiirsanayn rumahantii wax weyn ma qaban karto. Waxaan ka codsanaynaa si qaasa ka wasiir ahaan, ka gabar ahaan, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay si rasmi ah maxaa la dhahaa dadaalka noo sameynayaan inoo laba jibaaraan si aan u gaarno horumar la taaban karo, ayagana ay u noqoto guulaha nala qabteenaan, anagana hadhowdaan lagasi iyo horumarkaas aan rabno haddii Ilaah yiraahdo inaan ku maxaa la dhahaa ii sheeg aan dhahno xilligii uu madaxweyneheennii gacan uu na siiyey inaan dhahnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre intuu wuu yimid runtii wuuna arkay bulsho aada diyaar u ah, basil rabaa inay wax qabsadaana inta joogto ku sugan. Anagana waxaan rabnaa ka wasiirra ahaan in barnaamijyada socdo in aada loo dardargeliyo. Mashruucan waxaa laga hadlayay oo xaala xasaasiyaha keenay oo mataqaanaa mashaariicda ayagana waxaan rajaynaynaa inaysa dhib badan yeelinayn. Kulli madaxweynaha ka hadlay, wasiiradooda ka hadleen, ma raba inaan kasii hadlo mashruucaas oo kusii dheeraado, laakiin waxaa la rabaa un wax walbaa si cadaalad iyo transparency ku jirto oo dowladnimo ku jirto in wax walba loo qaybsado si ummadda moralkeeda u dareemaan in maxaa la yidhaahdaa waxaan wax la wada leeyahay ay yihiin mashruucaasna intaasa uga gaabsanayaa. Hadde adduunyada waxaana Jowhar ka joog, aakhirana janna ka joog, waan Jowharaan joogaa runtii oo aan mas-uuliyiinta ka mid ahay. Waxaan dareemayaa inay horumar badan meeshan ka soo socdo, iftiina ii muuqdo. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inaan ku guuleysano mustaqbalka soo socdo inay meeshii hore ay noqoto, xilligii Ilaahay ha u naxariisto dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale inay noqoto oo beerihii la tabcado, warshadihii la soo celiyo, loo soo dalxiis tago, warshiiqo kale, cadaloo kale, meelo badanoo dalxiis lagu tago in la sameeyo, waan rajaynaynaa. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNN Somali TV, Beledweyne.